hadduu dhintoonikaasi halka uu ku dhintaa ama wax noqdo doro suuxdin buu lahaa reerkiina suuxdin bay wadeelay waan ogeyaan reerkiinu qaar badan suuxdin reerkiiga marti baa waxba ka sheegay bilaa bilaa doro suuxdin aadaba hadaan reerkiiga wax ugu sheegaysid baabuurtay wax ugu sheegay war ma faant si waxaan idigaysaata haye mid walba uu joojiyay reerkiinu mooday markuu joojinay mid walba wuxuu buuraa qolo maatay haye markuu gartay inuu reerkayaga yahay ha ayaa muraayada laga dalacdaa baga baga ayaa lagu soo dhaaf Allah ilaahay baga kowde haye kanacraa ay xaasidinteena mooday inaan istileyno waxaan leeyahay ya xagaan isku dhireeyo aan baagu sidana ma ah oo ka kamidaysana afkun baan ka muranay oo ka kamidaysana waa Soomaaliyeen oo war halku dhigeen waa Soomaaliye waa yeenada arye ha yaa rahmu ku sheega waxa siyaasadeedii la kaalayay talentigeedii waxa soo baraday markii horeba waan badinay anagu markii horan badin ilaahay baanaan idin ka yeeleen oo ilaahay baanaan idin ka yeeleen waan idin dhacin sanadka maanta anaga mooyaan cid kale heerkayaga mooy arha dhacdo adeer waa si wanaagsan hadaad hesho de waa hambaliyo laakiin indheelaya malihid waan helaya waan helaya waan helaya ilaareego wasnaado reerkayagu ariya sanadka maanta haduu heli waayo ilaahay lagu kari guur lagu kari tagba waxba ka dhici maayaan tan tan waxba ka dhici maayaan adeer waa la wada joog arb aan heli waayo arb arwaab noo cil bay ilaahay kale aniga waxay ardu iga haysaayna haa oo ilaahay ka gubanayaan tan haa heerade haa waxa weeyaan bari dhoweyd ayaa waxa dhacday bal inaadeer ina dad xun tihiin dad xun xun waxaa dhacay xun ina tihiin waran caayn heerde waanu ka xishoonaan caayna heerde islaan yaro 14 caruur ay idin dhashay heerde oo waliba midna saxa oo maraanay nin ka dhigtay nin heerde oo iyada ay bari horay ayuu waxaan ku wari lumi lahaa sida xoolaha hadaan u islaanta ilaahay u geeyin kowradi ayaa maalin bay nootay maalin wan day bay nootay calan yar bay soo qaadatay oo xisbigayaga gurigiini bay latay daqan xubadiina heerada iyo inuu gubeedimadiina islaantay islaantii yarayda miskiintahay isa caruurta shaqayto 14 caruurta idin haysay ee laxda muraanka idin haysay ayaa adigaad quraan walba jabisay heerada oo dirka ka taadisay oo meedkeeda ka kacdeen ayaa waliba soo furteen tii abaalkeeda aha abaalkeed iyo gubeed balay wuxuu ku hadlayo idagayso mid baa ku sheegaya armiyani birmigeeda nin xanuunsanaya oo anaga ah ayaa jiraalkii kal saddexaad magaalada berber la yiraa cilaash ka baxsaday hey wuu soo lugeeyay inaadeer dikasu xeebtana kuleelkeeda wad garanaysa hey saddex gaari ay idin ku leedin hey ayaa soo maray wadadii hey mid walba wuu joojiyay hey war ma faant si waxaan idigaysaata hey mid walba wuu joojiyay reerkiinu mooday markuu joojinay mid walba wuxuu buuraa qolo maatay hey markuu gartay inuu reerkayaga yahay ha ayaa muraayada laga dalacdaa baga baga ayaa lagu soo dhaaf Allah ilaahay baga kowde hey war ninkii ay halka kaga wareegaysaa halka inuu ku ayay xayba oo habeen iyo maalin soo lugeyn iyo xanuunsanayay ha hadaan qaar anaga wax ka ka yimi ilaahay u bixin ee tiisi ba noqon la ee waxba u laabna haye kowde haye marka keenaynaan gubeeda idinka idin gubeeda waa deynaad ruu iska cadday ilaahay ma maqleysa ha ninkaasi horta nin xanuunsanaya oo cilaash ka baxsaday heerade waxaan la soo doontay anaga heerka iyo keeniya baabuurtayada nimbuka oo dhimaraya oo haysan garan weydeen badan leedahay waa qaadi weyn habeen qof weynayn baabuur tamid kale miyaanu garanayaan anagu inaan reerkayaga yihiin baabuur reerkiina u joojisan waa inaan gumeediyo waxaan xanuunsanayaa anigu daa kula caytama maayo weliba waariyaa ninka xanuunsanaya hadduu dhinto ninkaasi halka uu ku dhintaa ama wax noqdo doro suuxdin buu lahaa reerkiina suuxdin bay wadeelay waan ogeyaan reerkiinu qaar badan suuxdin reerkiiga marti baa waxba ka sheegay bilaa bilaa doro suuxdin aadaba hadaan reerkayaga wax ugu sheegaysid baabuurtay wax ugu sheegay bilaa bilaa doro suuxdin